السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعبد الرشيد علي شي محمد شعبك الصوماليين. سبحان وحان ربا إن أنكاها الله وحويا فرق يقول لحي جهاد إيو فلاقو جهاد إيو فلاقو فرق يقول لحي محويا وحان مقالنا قولنا الهرقي سدقان أو أسنم أو مصبحي محمد كاهن يجب هادو دي أسنم إن إسكو يقانان مجاهدين بانا إسكو يران مركي أم حراي آلين أو أي لذا قال لمن يدول دي صوماليا ومحمد سابر مدحوينة كان وحسكو يقانان مجاهدين هذا الحرقيسة وحي كشاكتان إني مجاهدين برك هورت الجهادك محوية هاي فلاقنا محاي تحي إيه هورت مركي أمحارا آدين قولادان أس أنمتا يوكوي كوري أو أس بي أف يوكوي كدن بي يو أسي يوكوي كسي دن بي أس بي أم أف صوماليك فلاقال دا فلاقو فلاقوا waxaa jira dad kala dagaalamaya xukun meel ka jira ama dawlad meel ka jirta dad inta ka tagay hadana weerar ku soo qaaday oo la dagaalamaya oo xukunka ku haysto oo in xukun ka ritaan raba ayaa falaagal dhaaf Soomaali jihad wa ka duwan yahay falaago ayaga marka waxay rabaan ayagu falaaga aha inay magaci falaaga inta ka dhuntaan oo inkiraan in jihad baan ku jirnay oo dawladda Soomaaliya baan la jihadeynay oo xaq baan ku taagnay oo jihad baan ku jirnay inay dhahan horta jihad maxaa la dhahaa falaaga maxaa la dhahaa jihad waxaa la yiraahdaa ilaahay diintiisa iyo ilaahay كلام كيسة يلاه كلمات كيسة إلا قرية رو أدوك الله وحكمه دتك أضج على ما أو نفط هذه مالك أو بحية أو رسولك مركا شو جرب جله هذا الرسول شو بيصير هذا صلى الله عليه وسلم نحن قول إنتي ونين محمد قول إنتي ومقيا رسول كذا بدين ترين دتك وددي نين محمد يجهاد كي نين محمد سندي سيقاته أو قول إنت أضج على ما إني دين تان إسلام ككر كيران أو أدوك الله وحكمه جهاد وكاس لكن شبه هذا عم بحي دولة دي صومالية ومحمد سابر مدحونا كائن حكم كرتان حكم دون بيا حايا الصومالي قال موعد الفلاقة اللي يرى هذا معنى حكم كي صومالية ولحن صغال كي لاس كاش كودي بيلا دقال سنايا حدي حكم كي بعد عيبة سكاش كودي إلى الله باطن الله باسدح محي وهي المجاهدين بان أحين هذا محي المجاهدين بان معنا هو هذا الأفكار بحيوي أو حان وحبا كتر بنيوي واسك بين قي حانوي وظلميوي وقف وحوصا شق الكرة هين شاقانا يوي حقنك موسى بيحي محمد كاهن يجبادي أسانب وهذا مجاهدين شاكته iyo waxa taageersan oo dhan mujaahidiin bay hayaan dhaha hukumkooda diinta islaamku muxuu yahay falaagada diinta islaamku hukumkeedu maxay tahay ficilkii ay sameen jireen guud ahaan jabhadihii Soomaaliya oo amxaara aaday oo Soomaali adireen 77kii dhaqankii ku dhaqmi jireen muxuu ahaa dhaqankay ku dhaqmi jireen xukunka karartimay diinta islaamku muxuu noqonaya xukunkoodu wuxuu ahaa saraakiisha askarta dawladda Soomaaliya way leen jireen dadweynaha shacabkaana waa leen jireen hantida dawladda iyo tan shacabkana waa dhici jireen marka waxay ahaayeen fallaago inta ka gudbeen bay waxay noqdeen fallaago oo lagu daray shufto oo shufto af Soomaaliga waxaa la dhahaa dadka inta wadooyinka gala dadka safarka ama baabuur ha saarnaadeen ama ha lugeynayeen hantidooda ka dhaca ayaa shufto la yiraahdaa
qaarkood dadka waa dilan wixiisana waa ka dhacaan qaarna dadka mid dilana waxay haystaan bay ka furtaan waa bil la qaystaan kuwan 78 ku way baxay ilaa 80 sal ku baxay oo jabadaha oo la dul Soomaaliya la dirayna ku aan duunayay falaagadii intay ka gudbeen ayay shuftanimo u sii gudbeen marka waxa isku ahaayeen labadii magacba waa qaateen falaagana waa ahaayeen shuftana waa ahaayeen marka xukunkoodu muxuu noqonayaa marka qala taala إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله abaalmarintooda ama abaalgudkoodu kuwa la dagaalamaya rabbi iyo rasuul oo ilaahay amarkiisa diidahayo oo diintiisa diidahayo oo xukunkiisa diidahayo oo rasuulku soo dirsaday amarkiisa diidahayo oo xukunku xukumay diidahayo oo in la raaco rasuulka diidaya oo haddana rabbi iyo rasuul kuma gaabsan inay la dirirayaan way sacuuna fil ardi fasada dhulkiina way fasahadinayaan oo qas iyo labay ka wada marka xukunkoodu muxuu noqonayaa an yu qatalu in la dilo aw yu sallabu in gacmaha inta laga jaro gidaarka lagu musbaaro oo halka loo daayo dhowr bari aw tuqata'a aydihim wa arjuluhum min khilaf gacmaha iyo lugaha si isdhaaf inta loo gooyo xukunkaas la xukumo gacmo jarid iyo lugo jarid isdhaaf lagu xukumo aw yunfa min al-ard dhulka in laga tarxiiro afar xukun soo maah si aad u fahantaan macnaha sabu nusuulka marka aayadda aan idiin sheega shacabka soomaaliyeed waxay baratay mujaahidiin baa nahayo siyaabaha la diri jiray dowladdiisa iyo mujaahidiin baa saas ku noqonay hadda hargeysaan joognay mujaahidiin baa nahayo ee laascaana weerarayna dhulbahanta leena mujaahidiin baa nahayo marka bal hadda jihaad iyo fallaago waa kan quraankiiba kala cadeynaya waxaa jirtay niman nabiga u yimid sallallahu alayhi wa alihi wasallam oo madiina jooga muslim bay u sheegteen waxay dhahayaan waa soo muslimay waana beentood waa munaafiqiin wey way jirradeen ayagiiba jirradeen iyagoo munaafiqiina oo nabigana iskugu sheegay inay muslimiin yihiin kadib geel muslimku lahaa oo baadiyaha daaqaya rasuulku u dira wuxuu yidhi nimankan xanuunsan oo caloosha laga hayo geela muslimka haw tageen caanaha looga liso geela kaydiisa iyo caanaha la isugu dhex daro kadibna caloosha soconaysa waa caafimaadaya sidii baa la yeelay geelii baa loo diray caanaha la siiyey oo laga dirjiyey kaadi geelna waa loogu daray markaa way shumeen kadib waa caafimaadeen markay cayileen waa caafimaadeen geeliina waa dhaceen ninkii saxaabiga la joogay geela dhaqaleynina waa dileen geeliina makoy ka yimaadeen bay la aadeen oo geelina waa dhaceen warkii baa rasuulka loo sheegay sallallahu calayhi wasallam nimankii waa la soo qabtay geelina waa laga soo dhacsaday madiina ayaa rasuulku inta meel ku xirxiray oo gacmihii ka gooyey ayuu masaabir buu ku dhajiyey meeshaasay dhowr bar iska yaaleen oo qoraxdii ku dhacaysa dadkii arkayeen saasay naftii kaga baxday ayagu maxay sameeyeen ninkii saxaabiga waa dileen waa kow geelii muslimkana waa dhaceen waa labo iimaanka hore ay sheegteen waa soo muslimay been buu noqda gaalay noqdeen oo waa ridoobeen oo haddii xataa ldhaho markii hore run bay ka ahayd inkastoo munaafiqiin ahaayeen oo sharun weligood aysan muslimiin haddana markaan dambe oy tageen waaba ridoobeen ba diintii bay ka ridoobeen oo markaa gaalo weyn dhinacaan kalena khiyaanay ku jiraan nebigii bay khiyaameen markii horena been bay u sheegeen markii dambena geelisi bay inta ka khiyaameen bay haddana ka dhaceen intaasoo dembi bay ku jiraan
kuwan marka Soomaalida aha oo ku aan ducooda jihad baan ku jirnay iyo oo jabhadaha afarta aha oo dawladda Soomaaliya la dagaalamay maxamed sabar madaxweyne ka aha oo xukunka rabay inay karitaan fallaago oo xukun la dagaalamayso kaliya ma ahayn waxay ahaayeen shufto fallaagada liftigeeda diinta islaamku waxay qabtaa ila laayo fallaagada oo dawladda muslimka oo meel dad muslimo meel inta xuquuq u sameystay meel ka taagan oo maxaa ku raahda meel degan xoolada inta ka baxda dawladda la dirirta oo fallaagada in inta la soo qabta la laayo badiintu qabta marka fallaagada nimadii intay ka gudbeen ayay waxay leen jireen shacabka Soomaalida way leen jireen jabhadu hantida shacabkii tan dawladdu waa dhici jireen haday baabuur tahay haday lacag tahay haday wax yar tahay marka Muuse Biixiye inay tahay iyo jabhadihii SNM SDF USCSBN xukunkoodu waxa weyn waa in la laayo waa in gacmaha iyo lugaha laga jaro waa in gacmaha iyo lugaha isdhaaf laga jaro waa in gidaar inta lagu musbaaro qoraxda loo daayo ilaa naftu ka baxdo midan in la tarxiilo oo dadka inta laga tarxiilo dhulkaas dhul fog la geeyo waa markay shuftay yihiin oo ina waxna dilaynin maalna dhacaynin laakiin maxay yihiin waa argagixiso weyn dadkay ka naxinayaan haday shuftay yihiin dadka xoolaha iyo maalka dhacayaan lugaha iyo gacmaha baasis dhaaf loo geeynaa laakiin kuwa inta wadooyinka gala dadka ka nixiya oo bajiyo dadka cayriya oo didiya kuwaas lug iyo gacan sidaaf laga jari maayo gidaarna lagu musbaari maayo lana dili maayo laakiin dhulka laa kaxaynay waa la tarxiilaya meel fog ay waxba ka aqoonin cidna ka garanayn oo dalka fog baa la geynaya ayaga marka xukunkan dambe oo argagixinta waa ku jireen oo dadka iyo xaabtooyinka markay soo gaan waa laga qaxi jiray waa mataqaa waxaa soo gashaa la horjeeyay qoladii fallaagada ahayd oo mahabarkii qurmiska ahayd oo amxaar la socotay iyo amxaaradii baa soo galay ilaa iyagu amxaar ay mar walba wadan jireen Soomaa si ay tag tandiye iyo beebayaal iyo kaga helaan mataqaana diyaarada iyo hub iyo rasaas iyo daawiya kaga helaan way wada socon jireen waxaad ku garanaysaa mahmahdoodii midkay Itoobiyaanka u mahmahay waxay dheheen kuwii la socday fallaagadaha Soomaalida ahaa ayaa militarigii Soomaaliya laayeen markaasaa kii Itoobiyaanka la socday wuxuu yiri meeqaad soo laysay military saraakiil iyo askar Soomaaliyeed markaas ay intaasaa soo layna markaas uu adinkana meeqaad ka dhintay anaga intaasaa naga dhimatay isku daray wixina Soomaalida intii kuwii nala jooga oo fallaagada ah iyo kuwan allaysan oo dawladda Soomaaliya u shaqeeya oo dawladda Maxamed Sabarre difaacaya oo saraakiisha askarta oo laysan iyo adinka anaga Itoobiya nala socda fallaagada isku dara wixina Soomaaliya meeqaad ka dhimatay kasoo qaad labada markii isku daray 20 bay noqotay 10 ciidamadii dawladda ah Soomaaliya iyo 10 fallaagadii ah isku darsada waka asalka Itoobiyaanka waxay ka taagan tahay wixina Soomaalida ama nala socda ama naga soo horjeeday ama dawladda ahaada ama jabhada ahaade ama fallaaga ahaada ama dawladda ahaade wixina anaga Soomaalida idin naqaana in aan xar la socdeen taasaba ku cadeen warkoodi iyo yaalo Soomaa marka nimankaasu waxay ahaayeen fallaago oo lagu daray shufto labadaba diintu waxay qabtaa in la dilo iyo in gacmaha masaabir inta lagu taa gidaarka lagu kawiyo meel qorax ilaa nafta ka dhacaysan baritoon bar yaalan dadkuna ay daawadaan iyo in lagu haya gacmaha si isdhaaf loo gooyo wakaas ayagoo xukunkoodu noocaas yahay ayay waxay sheegayaan mujaahidiin baan nahay maxaa ku jihadaysay dawladdi Soomaaliya maxamed sabar maxamed sabar magaal buu ahaa cali suutar magaal buu ahaa xuseen kulmi afrax magaal buu ahaa axmed saleeman dafal magaal buu ahaa in allah was magaal buu ahaa maxaa uu maxamed maxamud muse maxamud maxamed waxna caas la oran jir in allah was ma ya gaala ma hay inkastoo kitab quraan ila 60kii Soomaaliya ila 90kii 30kaas sano aan waxba kitab quraan lagu xukumeen ee meesha uu yaalay qaanunkii talyaaniga uu yaalay haddana dawladdi Soomaaliya tii aadan cadde ilaayay tii maxaan ku raacay Cabdirashaac Cali Sharmaag tii Maxamed Sabare hayska ma taqaan dawlad al ma taqaan kitab quraan wax ku xukumeen ahaato laakiin waxyaalo fara badan
oo aad u farabadan oo diinta islaamka ayay ku dhaqmeysay wanaagna waa ka shaqeynaysay oo dadka khayr iyo barwaaqo ayay u horseedeysay oo ugu shaqeynaysay wixii iyada ka hor yimid oo la direyna intii qalaad oo dawladdu ay gashay ama tii aadan Cabdi Cismaan ama tii Cabdi Shaacal Salmaan ama tii Maxamed Shabare waxa keenay oo kalifay kuwaas dawladda in xukumirtan ka shaqeynay oo la dagaalamay ayaa keenay qaladaadka inta badan oo dawladdu ay galeen waxa kalifay qaladka ayuu galeen markay xukumiyay isku dayeen in dawladda ma taqalo diraan ayaa shaqaalihii dawladdu u shaqeynayay ayagoo bani aadan bay ahaayeen ayay qaladaad badan galeen ayagoo magaci dawladda matalaya oo amar hadda Maxamed Shabare ay bixin jireen golahi sare oo saraakiisha askarta ama shacabka ay siin jireen ma ahane saraakiisha askarta ee shacabka ayaa waxa ku jiray qaar qaribna sida kuwan u qariban yihiin oo xumaan sameen jiray iyagoo magaci shaatiga dawladda hubaan laakiin dawlad muslim ah oo inta badan diinta islaamka iyo muslimka uma taqaan waxa urfiga uu yaqaano ku dhaqanta ayay ahaayeen saddexda dawladood kuwan maxay ahaayeen tuuga qowlaysata oo xukun raba inay kursiga Maxamed Shabare ka qaataan oo maxaan ku oraahdaa xataa inqilaabka waxay ka bilaabeen Cabdi Shaacal Shirmaake waa ku horeysay sida bare ayagoo inqilaabkii Cabdi Rashiid ku mashquulsan baa Cabdi Rashiid ka dhintayba sida bare qabsaday meeshii asagina 72 way inqilaabka ayuu ku bilaabay sida awgeed qolada marka falaagada ah dhibaatooyinkii iyagu dalka ay u geysteen marka ay maxaar aadeen ayaa waxaa qayb ka noqday dadkii shaqaalaha ahaa dawladda Soomaaliya u shaqeynayay qayb ka mid ah oo ayaguna dhib badnaa oo qarimnaa ayaa qaladaadka dawladda oo hadda ayuu ay dawladdu ma taqaan Soomaaliya khaasatan tii dambe oo siyaabara ay ku dacaydeen oo shacab ku beer la hawsadaan waxa sameeyay kuwa dhaqanka si ay u dhaqan xun iyo u dhaqan xumaa oo dawladda ka mid ahaa marka nimanka fallaago iyo shufta la isku daray ahaayeen mujaahidiinna ma ahayn jihaadna shaqo kuma lahayn hadaad hadda weydiiso laas caano dagaalka ay ka wadaan Muuse Bixii ina kaahin iyo waxa taageersan waxay ku leeyihiin jihaad baan ku jirna nulbaantan ku jihaadaysan nulbaantu magaala garaacha ma garaad Cali Magaalba garaacha ma garaad Ismaaciil ma Ducaale Magaalba garaadadan kale faraha badan nulbaantay oo dhawr 12 magaala suldaanka Gibooye Magaalba suldaanka Mataqan Fiqishini oo Cayir Ayaanle Magaalba suldaanka nimankan ma taqaana harti oo maxamuud harti uu sangeli magaalba bay muuse bixii ina kaahin baa dulmi wado oo bay ka wada ma taqa laascaanood dulbahantana dulmaya gabooyana dulmaya nimankaas ma dhibaan oo hawiye oo ma dhibaanku waa niman hawiye oo gurgaarta hawiye wali maxamed gurgaarta la dhahaa waa niman hawiye waan nimankii maal dhaweed hadlayay oo ka hadlayay talax iyo xudun oo lahaa ma taqaana waxaanu dhahaa ma dhibaan marka niman ma dhibaan oo hawiyaab u leenaya niman kale hawiya oo cayr ah oo ayaan la cayr ah oo nimankan degan Guraceel degan ah iyo dhuusa Mareeb iyo ma taqaan ma taban oo la dhaqmay arriyatina loo yahay oo fiqashin la dhaho ayuu leenaya oo sangeli buu leenaya dulbaantu leenaya haddana wuxuu sheeganayaa si dawladda Sabar waagu am xaar aaday Muuse Bixiyeen kaan 81 ay mujaahid u sheegan jireen ayuu hadda dagaalka laascaan mujaahid buu sheeganay marka waa hadal afka baxay oo wax ka jira arag weyn waa been iska qayaxan weyn tii hore dawladda Maxamed Sabarna mujaahidiin ma jeedna shaqo kuma lahayn fallaage ahayd iyo shufta la isku daray ahaayeen guud ahaan jabhada gaar ahaan midan SNL oo Muuse Bixiyeen ay ka tirsan inay kaan marka Muuse iyo ina kaahin xukunkoodu waxa weey inta la qabto oo masaabir lagu kawiyo meel qorax la dhigo ilaa naftu ka baxdo weey jihaadna shaqul kuma leh waxa kale oo la yaab leh qoladii SDF oo ma jeertaan mujaahidiin ma sheegtaan qoladii hawiye oo USC oo cadii hoggaaminayay mujaahidiin ma sheegtaan qoladii ninkii Orange Gabyo iyo Cumar Jeesay hoggaamiyay ogaadeen oo SBM mujaahidiin ma shaqta qolada nasabkooda isaaq ah oo Hargeysa jooga oo SNL oran jiray ayagu maxaa ugu wacan cilab daradan oo jihaadka Ilaahay ay u fool xumeenaya iyagu fallaaga mujaahidiin u sheeganaya waa dhaqan xumo ay jabhada kale dheer yihiin weyn oo SDF waa ogeyd inaysan jihaad ku jirin way ogaayeen in xukun ka riitaan siyaabare iyo dawladdiisi
يا محمد علي سمطر يا حسين كل مين سلام عن دفلين لا حوص بيقول تقال لهم ليه ويوقي ولي قد الجهاد مشاكل قرر يو اس اي عديد وصيل وكلا ولي قد مجاهدين مشاكل نمر ربا إلي نما كان حمر حوك قاتون بيها هايا قرر دي اوقادين وصيل وكلا و اس بي ام قبل يو ينوع مركز مركو كوانو اس بي ام على اس ان ام او اساق وانا بيحيي هذا اي كسو هارين انا كاهين فلا نمدي يصفتدي وحي كدرسان اخلاق حمي كدرسان لأن الدين في الإسلام كشاعر تلقوية كان على مده دي مجاهد إني كتب شيء جيا لأن أصلا الدين تكح كنت إن مصابير أنت لقو قرع ما قرع حلا بيجو أو مصبح هنا كهنا هل كاس نفط كذا بحر بعدنا هو كل مجاهد بان هايو دين بان أودا قال مني إلى هي سبين كشيء جيا حتى الدين تيو بين كشيء جيا جهاد وحل جرا هذا أني محمد خوش صلى عليه وسلم إلهي كلمة دي سقف كريالي قفك الرب إلهي القرآن كي سي الدين تي سي يو حكم كإلهي إن لغو حكم الدنيا وصلا مال كي سي نفتي سأبحية وصلا أودا قالما إلهي كلمة دي سعالم كان لغو حكم والله كريال نفتي نكبح دي مال كي سي نكوهي لكن سيابر الله دري كرسي بان رباه محمد على سطر الله دري كرسي بان رباه حسين كل أفرح الله دري كرسي بان رباه أحمد سليبان دفل الله دري كرسي بان رباه إن الله حوص بان الله دروري كرسي بان هذا هذا مجاهد بان شاقاني وقدم بعصب أي سوق أي سيق لياوي ونفتو ذاك قليا آخران اللي وحي صابين يوي مارك هذا ما أنت وحي كدن بي شعبك الصوماليين وحانو مالين إنا إذي عدا هاي وإلا هاي قرآن كإذين عدا هاي يا رسولك با محافل الله يلا بها محا جيال الله بها إنا إذيك العدي هوي قال كي 77 اي قادين غوليي سره او ايتوبيا لوو قادان جهاد ما هي حتى كاس جهاد ما و هو حدولكي سومالي و شعبكي و خولهي سوماليا او ايتوبيا انجلش كو وريجي 1946 ان دبلو سوشلو باي اهي لكن جهاد و حال اورن لها هورتو كو حمر ان لوو حكم كتابك قرانكا اي سنن النبي لوو حكم انو ودي النبي محمد كو سخدو نيكا كاتاليا حمر marka kadibna uu yiraahdo waxaan weerarnaa Itoobiya maxaa laga rabaa gaalada Itoobiya joogta la muslimiinaya oramada muslimka u badan iyo wixii kale muslimo joogta Itoobiyana in aan dhinac ugu qabaneyna waa si wadeena waxaan ila tarayaan hadana muslimiinaa waa ka sii gudbeyna Suudaan qaybta gaalada muslimiina oo ka sii tageyna maxaan ku raadaa kuwan Suudaan xuduuda la leh ayaan ma taqaan intii gaalabaan muslimiineen waa soconayna إلهي درتي سن أجهادنا مركز الجهاد لورنا لكن دقالك حتى سبن سبر أو صمال وقادر دقال ودني بوها ودني مو أو مال يقول يدد لوسو عشري إتوبيا لوسو عشري مر هذا المركز دقالك سبن سبر صمالي حمر كقادر إتوبيا أتسوى الوقف سنقر وسو الجهاد هين أوها دقال حقا كاس دقال حقا بوها أو هنتي يقول يدد صمالي أو قرطركم مقان أو قالك على طيب اللقسو علي marka dagaal xaq abu aha laakiin dagaal jihad ma ahayn kuwa falaagaduna iyaga ba diintu qabtay inta la soo qabtay in la dilo nafta laga qaado la qowrco iska daama taqaan ayuu diinba shaqo ku malaa xuquuqii muslimka ay ka baxeen ila dawladda Soomaali Maxamed Siyaad Barre dadka ma xukumeynin qof halka iska maraya inay ku yiraahdaan ma tukan karti khamradu waa fasax hilibka khaansdirku waa fasax qof walba qof ku rabo dili kara waa dili kara waxaad rartaa waxa ma wax diinta ka soo horjeeda ma amri jirin culimaduna waxay aaminsan yihiin oo sheegaan oo diinta islaamka sax ku ah dawladda waxa lagu kici kara marka ay diinta islaamka si qayxan makarafoonta u qaadato ay tiraahdo lama tukan karo lama soomi karo maxaan ku raa waxa la wixii ilaahay yiri waa xalal ay dhahan waa xaram waxa la wixii ilaahay yiri xaram la ay dhahan waa xalal inta ka horeysa qalad kale ay galayaan waa laga saxayaa culimada ka saxaysa waxay ku saxayna waa lagu taageeray waxay ku qaldiina si qabow oo hoose iyo lagu nasteexana laakiin qoraynta hub qaadata dawladdan baan xuk karideena qoran kartaa ma jirto marka ma banaanay dawladdi Soomaali Maxamed Siyaad Barre iyo Tii Cabdir Saale Sharmaake iyo Tii Aadan Cabdi Cismaan qol inta baxda ama qabiil haw baxeen sidii ma jirteen oo kale sidii Isaaq oo kale sidii Hawiyo oo kale sidii ogaadeen oo kale ku soo duusha ma banaano haday sameeyaan ayaga la leenay waa lagu maadaya madaxa lagu wotoogana marka ma jirin jabhad sheegan karta
جهاد بان أبحاني يمجاهدين بان واحد كتير مال وابين قي حاول فلاجة يا حيان مركي دمنا فلاجة أنت قد بيشوفت النقطة قبيلين كصومالي لينشرة هنتي قبيلين كدعشرة هنتي دولة دعشرة توه قولي ستابة يا حيان أو فلاجة شوفت الله يسكت راي وعاد كو قرنيسا هذا أنت كسرت وهرادو هرادي كي بهدي أنت نور ما هي سمايان هذا أحمدو محوكس ما يكسر ماني ده كيبو ست توصل أدلية ست بنا أدلية هذا إذا عدو هاي شيء جيان كل يبان واحد تاي ما قال كل وحلاج سوحي جنا يا ولا ترى عيا إنه الشباب نكلماتها وأحمد جودن كوسي ولا شيء رأي أسكرتها ولا اللي بقولي أفرت له شيء مرة بقول لواتن والشباب إلا ينور بركور يا كل يوم ماشى ما تقانا، أعارك اسمعي هذا، اسمعي أعار هذا إلا أي كل يوم أشابك، إسقى إنفورميشن كأشباب الأولى يجي، إسقى بغيب الأولى تكن كدين وخسوقات يقول أكابي وتر، بركة سيدبو أشاب ولا شقينا يا، أسكر تي سي إسقى وكم شرق قدري أولها إنت أسان أسكر إيجوبته أيو لين يا سيدبو ولين يا، شيتو سنة قبلين كي شوي ما تقان كسمعيو أيو قفكر بدلين. waa dhaqankii SBM markay baxday 89kii ay sameen jireen Muuse bii 89kii markuu baxay inay kaahi BT ay sameen jireen 89kii markay saraakiish askar Soomaaliland jireen ayay saacadan dulbaantii ilaa saacana leenaya Hargeysa ku leenay 94 markuu bixiyay Muuse bii anuu qof dili karaa nabad qaadan may ama heshiis qaadan may yu leenay garxaj bu leenay oo ciidada galiyo ma taqaan Habar Yunis asaguna waa Habar Awal hadana wuxuu yaqaan jihad wuxuu leeyahay anoo habar awal waxaan ku jihadayaa nimanka garxajsa marka jihadka ay sheegan Muuse Bixi iyo ninkii Axmed Maxamed Kaahin waa habar awal iyo habar jacle oo leenaya ciidada gale iyo Habar Yunis waa habar jacle iyo habar awal oo leenaya ma taqaana gabooye iyo nimanka la yiraahdo maxaan ku raahda ma dhiban iyo fiqishin iyo wursangeli iyo nimanka dulbaanta leenaya be jihad uu yaqaan Muuse Bixi iyo Kaahin askartii saraakiisha Soomaaliya dawladda Soomaaliya maxamed sabar ayagoo leenay bay jihad u yaqaanaan marka waa falaago mooryaan ah oo dadday ah oo dhuljeef ah oo qawliseeta ah oo iyaga inta masaabir lagu kawiyo gacma gidaar lagu nabo meel qorax ila naft ka baxay xukunkoodu waa kaas maxay sameynayaan kuwan haraadiga USC oo xamar jooga maxay sameeyaan hadda maalmahan 24 saac soo dhaafay 48 saac soo dhaafay 72 saac soo dhaafay waxa la sheegay kuwii badbaado qaran la oran jiray oo awal hore ay ogleen Xaasim Maxamuud ka dambe madaxweyne iyo Suud iyo Xuu inay hadda isku qayl dhaansanayaan way leeyihiin Xaasim Maxamuud baan ka tuureyna kuwa garow fadhiyo SDF oo ma jeerteen ayuuna maxay sameeyaan intii ka soo hartay Aaron Jan iyo hadda waxa u dambeeyay ninkii la yiraahdo Saciidan Isooma maxay ku sameeyaan wiilashii Cismaan Maxamuud oo joogay meesha ay ahaado boosaaso oo ilmo diyaano warar bay ku qaadeen intaas oo qof bay ka laayeen waa dhaqanka jabhadaha fallaagada ah oo shuftada oo muuryaanta oo qawliisatada oo daydayga oo dhuljeefka ah oo akhlaaqdi ka dhuntay iimaankiina Ilaahay ka qaaday ay rabaan intay dadka laayaan Soomaalida ah inay haddana isku magacaaban mujaahidiin ama isku magacaaban wadaniyiin ama isku magacaaban dad xuquuq raadinaya ama isku magacaaban dad fiican iyagoo Soomaalida nool ku wuxuna inta dhimatay ku ugu dambi badan markii laga reebo kuwi gaalobay diinta ka baxay oo gaalnimo ku dhintay sida awgeed marka haraadigii jamhadaha oo Muuse Bixi Maxamed Kaahin Axmedoobe Suudi yel xow iyo odagaan Saad Maxal ira magaciisa oo jananka aan jiray ma Cabdi Qaybdi iyo aran jan iyo din iyo ila kaahin iyo Muuse Bixi afartii jabaad waxa ka soo haray oo arinta ka tanaasulin wali rag badan ba jira oo arinta ka baxay oo Ilaahay u toobad keenay oo misaadkooda galay oo Ilaahay waxaan dib soo galay jabaad waaga naga cafiyiri raga ma haysto intooda dhimatana Allah u naxariisto intooda hadda waxa ka toobad keenna Allah u dambi dhaafo hadda aayada ay akhri aayada ku xirta iyo sheegaysa qofku mar siisa duu toobad keeno xataa duu gaalimo qof ka toobad keeno wixii hore looma haysto
iyaga kuwan muslim bay ahaayeen dowlad bay la dirsanaayeen falaag ay noqdeen hadana fuftay noqdeen dad boono Soomaali haylaayeen hantidoodii dhicin maalkaas iyo dadka ay laayeen ilaahay aakhara wuxuu kala xisaabinayo ilaahay bay u taala laakiin iyaga gaalana bay ahaayeen lama oran kara gaalana ma aheen sawtu iyagu waxay aaminsan yihiin way tukanayaan ba xataa inay muslim yihiin bay aaminsan yihiin laakiin xuquuq kala dirsanaayeen sheekh albani nisaaso kuliir maadaama ay wax taa wiilinayaan oo is ayu gaalimo u banaa bixin oo isan oran diintu ka baxna ay soo oran laakiin ay leeyihiin muslim baan nahay oo siya baran xuquuq ridineyna sheekh albani markii la weydiiyey wuxuu yiri maadaama kuwaan la dirirayaan xukuumada muslimna oo ay talaabo ku noqdeen muslimkoodii wali baaqi bay ku yihiin ayagu xukun raadis weeye muslim bayna isku yaqaanaan qoladaana way la dagaalamayaan marka iyaga waa gaalnimo ku xukumayna laakiin waa muslim akhlaaq xun oo fallaaga oo qowlaysata ah oo shufta ah weyn waxay dadileen iyo waxay maalxadeen ilaahay aakhara waa ka xisaabinaya laakiin waxaan cadeynaa muslimka soomaali ah kuwi ugu xumaa inay yihiin kuwi ugu akhlaaq xumaa inay yihiin kuwi ugu mujrimsanaa ugu dambi goynaa inay yihiin kuwi un gaaloobay oo hadda markaan qurbaha nimid diinta ka baxay oo yiri waan gaalownay sidaana ku dhintay iyagoo weli aan toobad keenin iyo hadda markay xumar ba joogay qaar gaalaba jiray inkastoo ay boodnayn qof qof gaalaa ba jiray oo soomaali wada taqaanay oo qaar baadariyaal ba jiray oo soomaali ah oo ayagoo yar inta kaniisada qaateen talyaani la geeyey oo ayagoo waaweyn la keenay oo diinta kiristaanka faafin jiray oo la yaqaan ba jira oo mudulba qabiilkiisa magacisa la garanaya jira soomaalida kuwaa gaalnimada ku dhintay waa gaalo laakiin kuwan jabhadaha ahaa oo fallaagadii iyo iska ahaa mooryaanta iyo daydadii iyo ma taqaan qowlaysatada sida sheekh albani ba sheegaya waa gaalo lama oran karo waa muslim laakiin muslim qalloocan oo qaab daran dembiyo fara badan ciidan ka badanna galay dad muslim laayay dowlad muslimna ka tegay oo ku fallaagoobay hantidii shacabkii iyo tii dowladaba dhacaya balaayo dhan dembiyo dhan galaya weyn marka qoladan hadda nool oo hargeysa joogta oo SNM oo nasabkoodu saaqan yahay iyo waxa taageera waana mar dambe leeyahay ka maqlin mujaahidiin baan nahay iyo jihaad baan ku jirnay sababta ayada dambi lagaa qoraya oo wax adan shaqo ku lahayn baad sheeganaysa oo jihaadkii muslimkaad fool xumaynaysa qala ta'ala ayad hadda idin akhriyay maxaa ku xiga ayadan baa ku xigtay illa alladhina tabu min qabl an taqdiru alayhim fa'lamu anna allaha ghafurur rahim illa alladhina tabu min qabl an taqdiru alayhim inta hadda soo shagnay fallaagadii iyo shuftadii oo la isku daray oo dadka leenayay oo hantida dhacayay oo dadka ma taqaanaa maalkooda ka dhacayay oo dowladda la dirirayay muslimka waxaasoo dhan hadday hubka dhigaan oo dowladdii u yimaadaan oo kuwii shuftadahay dowladda la dirtay laakiin dadweynaha dhacayay oo wadada taagnaa dadka leynayay hantidana ka dhacayay ama dadka aan leynayn hantida keliya dhacayay iyo kuwii dadka argagixinayay laakiin hantida dhacay dadna dilaynin wuxuu la isku daray hadday yimaadaan intaan ciidamada dowladdu ku bixin oo la soo qaqabanin ka hor intay hubka dhigaan yimaadaan ay yidhaahdaan wixii dembi aan galnay hanala ka cafiyo waxaan dad dilnana hanala ka qisaaso waxaan anti xadnana intaana waahayna intii kalena hanala ka gudo markaa waxba looma haysto waa laga aqbalayaa toobadkanka ilaahayna waa ka aqbalayaa dadka muslimka u soo noqdeenna iyo dowladduna waa laga aqbalayaa hadda kuwa fallaagada ahaa waxaa soo noqday nimankii SDF waa soo noqdeen marka nin laga reebay intoodii kale waa soo xaroodeen SDF nimadiina waa ka baxeen laakiin dowladda Soomaali markay dhacaysay 1991 SNM waxaa weeye qaar soo xaroodeen waa jirta laakiin 99% wali fallaagay ahaayeen UAC ilaa ay xamar ka soo galeen oo dowladda Soomaali riin intoodii badnay fallaagay ahaayeen SBM ayaguna fallaagay ahay intoodii badnaa wax ka soo xarodana ma maqalba xataa hal qof ma maqal cid ka soo noqotay ma maqal anigu kuwaas marka iyagaas fallaagadii shuftada ah hadday dambi hore ka toobad keenaan waa laga aqbalay sidiisana diinta islaamka dambi kasta shirka ugu weyn oo qofku galo hadduu ka soo noqdo waa cafis weyn
مالك دتك يا نفك دتك أي لين تاس والله هيستا ولا جربا آخرنا ولا جربا دون كني جدنا ولا جربا لكن حقوق دي له أو قال لي ما يشرك يا هذا قف كتبت كانوا ولا يقبلي ميجان فلقد يود استاج يا منطقة شفت هذا كبحنا أيضا دم بجودي ولا جع فينا يا وحيد الله يني وحي هنتبعنا وحوي و وأنا أسكب حيان هذه ذات كلها هاي الحكومة يعافيان هذا وعافين كرا بركة وحنو ما لين تصلين تكون فلان تاع شعب كصومالي هذا ولدينا هرقي ستشوكته وكوهاي سن مجاهدين بنا هن أسنا يا الله إذا كم بقى الصبح عن قد مجاهدين بنا أفكني يا الله كم بقى مو صبيح المجاهد ولي اسمه نقول محمد كهين ولي مجاهد من نقول إلهي جنس إلا دريا إلا كريا ولي قد أمدك على من حد يرتعنا وضو نوع عسوية كمي تيران واكوا ساعدا لدك على ما يمتقى عندك إلا سعان اللينا يه وشعب كالكاس مركا نمان كاسو سغاشي كودي اسديتي كودي مركا بحينا فلاقي أحيان يشفتو حدا دان لباطل واسدحنا في برايو وحاليا مارسو سغال كيدي عن لندن كهل يوكين وفلاقي يشفتو الله يسكو دريوي موسى بيحيو يئنك هاي يوحي لمن مركا حلقة دايو دين تا اسلام كان متقانا عيارتا يا حلقة دايو ليو شاقة شادا متقانا جهاد على شقل كل هاي ادو فلاقة ومريانة وضيدة وروتيفة وشفتة الى مجاهد شاقته واحد قد دب عصبوي أنت هسي نوتشو يسامان تشعبك الصومالي هذا خيرك الله نوافقيو دل كانوا نقول الله نوقدكو دل كان أخلاقنا ذكو عن بحينا الله سواه نونيو أدب أمة سنت شعبك الصومالي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.